والله يتبنك بيش تدوات جولاي سنة دلواتن كوي لواتن وحن نهاية بوكر على عداوة كسو دواد خطوبة أوقود دور كرون وراركة دوني دي ورباهين تان سيتي حرون تخيب تدوية لواتنات عيدن كحوغة أو حريق لغجري حبنو كميدا بارلبان كسوماليا أو باق ودري شعب كونفور غلبات سوماليا بارلبان كقل مدوغو أنسحيي شرع مهيمة kulan lagu heshiisiinayay beelo walaalo ah oo ka dhacay magaalada Jowhar Baarlamaanka Puntland oo uu qabsomay fadhiga 14aad ee kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada dawladda Puntland iyo laba qof oo loo xukumay kiiska shirxoolkii Abgambi ee Jordan khudbadaasi iyo kuwa kale ay ku daawan doontaan saaxiibyaal oo ay ciyaarihii ka mid yihiin ee u diyaar garooba iyagoo intaasii ka faafaysan marka la baa wanaagsan saaxiibyaal aynu ku bilaawno sida hordhaca wararka dunida ee warbaahinta nasiitii aad ku daawaneysan ba munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Nirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa xariga looga jaray taliska qaybta 72aad ee ciidanka xooga madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Nirshabeelle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan qayb weyn ay ka qaadan doonto sugidda amniga degmadaasi waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee militeriga Soomaaliyeed General Odwa Yusuf Raag General aad ugu mahadsan tahay waxaan qabtay waa kaaga mahadcelinaynaa ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa amsood qaybahooda kala duwan ayoo ka shaqeynaya cadawga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku hayaan inay ka faa'iidaan aan garab istaagno waxyaabaha kale oo meenarka oo macna lahayn oo qabiilku ugu weyn yahay oo ka shaqeynayna inaan iska dhaafno wax qabiilnimo ugu gaar ah ma jira waa madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Nirshabeelle iyo taliyaha ciidanka xooga oo ka qayb galay munaasabad xariga looga jarayay xarunta taliska qaybta 72aad ee ciidanka xooga markana hadii aynu eegno saaxiibyaal xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booqday dhaawacyo ciidan oo markaasii ku jira in qaybta 6aad ayaa shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka xooga oo dhaawacyo kala duwan ugu jira taliska qaybta 6aad dhalinyaradu isan aragay haytan Bershoba litii oo lihaad ma wada qabaan qaar litii oo lihaad dhiman madun Ilaahay weyna waaxid ay ma dhiman rabaga kaamil ah ee wali fariin indiray ummada Soomaaliyeed Koonfur Galbeed oo ku wada nool oo wada roogta fariin indiray dalka dadka difaacade wali la faday dadka dalka difaacado garaba lan baahanya lan ka dhimade dhaawacme ki dhimade wal duuge ki dhaawac wali la faday dhaawac shay la ogaado barsaadan boo soo dhaawac Ilaahay ha ka oo ha u saha kabsada barsaadan shaqadiisa ka nagade laakiin hadii dhaawac inta jiifo oo xanaana daro waay oo daawo daro waay oo nafaqo daro waay bardaan baray managada kor waa xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka xooga oo dhaawacyo kala duwan ugu jira taliska qaybta 6aad markana hadii aynu eegno saaxiibyaal kulan ee magaalada Duusmareeb ee caasimadda maamulkaasi galmudug ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa ay ku ansixiyeen akhrinta 3aad iyo sidoo kale ansixinta indhis sharciyadka shirkadaha ganacsiga sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug kal fadhigiisa labaad fadhigiisa 62aad oo maanta u fadhiistay akhrinta 3aad ee hindisa sharciyadka shirkadaha ganacsiga galmudug oo koorankiisu uu ahaa 18 xildhibaan akhrinta 3aad kadib waxaa u codeysay ogol 17 xildhibaan waxaa diiday eber waxaa ka aamusay hal xildhibaan saas ayuu sharcigaasna ansax u yahay dhinaca kale baarlamaanka ayaa muddo bil ah dib u celiyay ansixinta hindisa sharciyadka dhismaha golaha adeega garsoorka maamulkaasi galmudug maanta taariikhdu tahay 12 bisha luulyo 2021 kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug kal fadhigiisa labaad fadhigiisa 62aad akhrinta 3aad
أجندها لسمها قلها أديك قرصورك وبرلمانك قل مدوب أخرين تيسي كوباد يلاباد يسدحاد ومسود مي كدب عدك اللوقع هذي وحالو عدي يسيرا أقل لباطني أفر حلبان ديدمو صدن يكو حلبان آموسيد أبه حلبان سيداس أيا شرعي قاسي ديب أقول لابتي مدفل أه وكلن أي حلبان دا بارلبان كا مامول كاسي قل مدوك أي كوية شن مغالة دو سمرع بي عاصمة دا مامول كاسي قدو مياها بارلبان كا مامول كاسي أيا كور بيحيي مركان وحينو إيغينا ساحب يال كلن لغو هشيسينا يي لبو بيلو أو ولا لو أها أيا كد عاي مغالة دان جوهر كلن كان أيا أها مدلي سوكينا يي لبو بيلو دو ولا لا أها أو دوان درر أي كود حمرتي ديگانة داي مصمي يو سيدو كلمان داري كلن كاسي waxa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar oo labada dhinac ugu baaxay inay joojiyaan colaada isla markaana labaduba ay yihiin dad walaalo ah dib u shisin kasta oo la sameeyo laakiin Ilaahay waxaan ka baryeynaa in tan ay noqoto tii ugu dambeysay oo wax u tarto insha Allah waxaan leenahay in mudanyaal ku soo dhawaada waxaan rabaa in intaas aan ku daro in odiyaasha Isxil Qaami isugu jira Soomaalida ee ka soo jeedo deegaankan degmada Jowhar magaalada Jowhar si gaar ah in waxay go'aansadeen in iyagu ay dhameeyaan Ilaahay hala garab galo waxay kaloo aan magaciisa ay noqdoontahay wixii farsamo ah waa gudoomiyaha degmada Jowhar oo ka qayb galay kulan lagu heshiisinayay labo beelood oo walaalo ah oo dhawaan dirir ay ku dhexmartay deegaanada Deymo Same iyo Maandheere ee degmada Jowhar markan hadii aynu eegno saaxiibyal baarlamaanka Puntland waxa golaha wakiilada u qabsomay in fadiga 14aad ee kal fadiga 48aad ee golaha wakiilada dawladda Puntland oo shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyeen labadiisa ku xigeen ee xildhibaanada golaha wakiilada ayaa loogu qaybiyay daabacadii buugii xeer hoosaadka ee golaha wakiilada oo wax ka bedelkiisu goluhu cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi gudigu waxa haystaan muddo 3 maalmood oo ka bilaabmaysa maalinta Birta waxa haystaan salaasa arbaca khamiis jimcana nasiibkooda waa heleen sabtidayna halkan isugu nimaadno si ay uga soo shaqeeyaan shacabnimada xeerka waa inoo yahay maalinta sabtida ee soo socota iyo gudiga oo xeerkii ka soo shaqeeyay lana wadaagay xeerka cid kasta oo ay khusaysan shacabnimada kariim maanta fadhigeen mudanyaal intaas ayaan ugu kuban yahay waa inoo yahay maalinta sabtida shacabnimada kariim waa gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland oo ka warbixinayay kulankii maanta u qabsomay baarlamaankaasi markan hadii aynu eegno saaxiibyal kulan markaasii looga hadlayay wada shaqeynta wasaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qabsomay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka shirkan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya agaasimaha waaxda kormeer iyo sidoo kale qiimeynta wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahiyay ujeedka shirkan ee soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta shirkan maanta wuxuu inoogu jiray oo inoo daadihinayay shaqaalaha wasaaradda waxaanay inoo sameeyeen soo jeedimo badan oo wax ku oola waxa kale oo aynu sameeynay in maxaa la yiraahdaa aynu group isu qaybinay kana wada tashanay soona saarnay qaabka ugu fiican ee aynaga inala tinin wada shaqeyno waxaanu markii hore mahad celinayaa dhamaan ka soo qaybgalayaasha shirkan oo maanta ilaa saaka ilaa hadda aanu kala kicin waqti badan ku bixiyay waagaasimaha waaxda kormeer iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka warbixinayay ujeedka shirkan
مركان أخبارات كعالم كاينو إيجي صاحبي القبي وجود بيجي وركا دندا ورباهين تنسيت الناس لسه وقارني لبخوف الله حكومة كيس كشرخال كي أجنبي جوردن محكمة أمني أو كتا لا دلك جوردن أيامان تلبو سركال أو هراء وحا كحكومتي من شن يطبان سنة أو حبس عيدا أسباب الحريرة شرخال مركز لته سنية هاي إن لجو أجنبين لها een boqor abdullah labaad kaasi oo ku lug lahaa walaalkiisa wararkii ciyaaraha hadii aynu eegno saaxiibyal koobka adduunka waxa xalay markaasii een ku guuleystay Italia oo markaasii rigoorial uga bardisay Ingiriiska guud ahaan way geyntaa saaxiibyal wararkii dunida aad kala socoteen warbaahintan city sidaad la socoteen ba waxa halkaan idin kala socodsiinayay anigu Abuukar Cali Cadaawe ah dhanka kamerada wa Yusuf Abubakar Ibrahim halka farsamada uu ka qaabeynayay Umar Guur intaynu dib ugu kulmi doono wararkan ee saaxigana waxaan idin kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo isma dhaafno